munaasabadda maalinta dunida muslimka ku weyn ee ciidul fitriga ayaa si weyn looga oogay garoonka jigjiga stadium ee magaalada jigjiga. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda deegaanka soomaalida oo uu horkacayo madaxweynaha deegaanka mustafa maxamed cumar iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Intaanan salaada la gelin ayuu madaxweynuhu halkan kula hadlay shacabka, isagoo shacabka faray in ay la baxaan sadaqada, ayna muhiim tahay in dadka tabaalaysan hoos loo eego laguna jiro maalmaha khayrka. waxaan aad aan igu qarayaa inkuna maaragtay kadaalaya inaan sii tallaabna iscaawinta iyo caqdabashada sutumsaasiinta xukuumadda iyo wixii la xidhiida taalintada ka qaadan doona inay sii wadaan barnaamijyo dad jaabanyartaa lagu taageerayo. Aan isu naxariisanno ilaahay ciidan sida aan horo yiri ciidada kale nabadgelyo ay nagu gaarsiiyo. Dhanka kale, qaar ka mid a shacabkii halkan ku tukanaya ayaa iyaguna eheladooda, qaraabada iyo qoyskooda salaan u diray. taqabbal allahu mina waminku saalaha amaan ammaan xagga waxaan ciidda farxadda anba maxaanada la qaybsanayaa inta maqalka iyo muuqaga taqaan, gaar ahaan dadka maxaanada ku dhaqan dow deegaanka soomaalida meel kastay joogaan. Madax iyo mijaba waxaan leahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ilaahay subxaana watacaala ciidan ciiddeeda barwaaqiya basha allahna u gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. waxaan ciid mubaarak lahay dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, marka xigta dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto ciid mubaarak baan lahay. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa, waan ciid mubaarak ka lahay qoyskayga oo ay u horeeyaan dhammaan reer maxamuud qaalib oo dhan iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dhammaan helada oo dhan. bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore dhammaan muslimiinta caalamka meel walbay ku sugan yihiin, gaar ahaan muslimiinta ku nool dowlad deegaanka soomaalida, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. ciidan ciiddeeda ilaahay bashbash barwaaqo cimri dherer iyo caafimaad hay nagu gaadhsiiyo. maalintan ciidda ayaa ah maalin dunida muslimka ku weyn, iyadoo dunida oo dhan maanta laga tukaday salaada ciidda. siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga.